بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الكيبا ملك السؤال دكتان دوني ذا تعالى ذا ملك السيد حلك السيد التهي ومرك لي برنامج ذي نتحناها يتكلم سعتين أيرو تي في برنامج كا ما أنت نقال لأنه برنامج كارا ونكجاه لينو قل قل توي ككالو سنجيس كأفريقا كارهان قبل كأوضل ينواحي جيسا برنامج كوا حيال قيب جلي دونو بروفيسور أحمد عمر أو جوجا ذلك كندا يو سلطان عبد الجهير أو كسوغان دالكا صوماليا. إخيار توين سود وين يا كسود هذا مركلة يا أيرو تي في. وان دونا. إن وهجاج إن بروفيسور أحمد عمر أيام كوهر مريا إن بروفيسور سالوس عطو إن جيسك أفريقيا معلمها وحكيتشرو أريما فربضن أو كنت حلوقة قاب كسياسة يا نقلية نقالة أما نقالة بالسكو حق الداعين يو. إن قبل كأول سالوس عطو برنامج بدن أيات كغيب غاطي إن هلكن. waxa ka jira dhaqaaqyo imika dadku la moodayo in ay reeriyada isaga rogayaan waxa kale oo dhinac socdo xagaldaac la doonayo mashaariicda gobolka loogu talagalay in lagu xagaldaacinayo oo ay wadaan labada maamul ee Hargeysa iyo Jabuuti arinta maxaad nooga sheegi kartaa ku soo dhawow يا سلطان خي أنت ما قلت سلام يا سلام يا أنا وسلام يا سلام خي سلام يا ورتا هذا دائما دا أوضل كسب سن أما أمدر أوضل خسوا جدا تمان تبا خس أوضا هرجيسا يو جبوتي وحمان تبلا من معها ويا سيدنا وقنا هاي ويش كسر أي سن صد حقيبوب am oo dhaqaale amba horumar ka u keenay xarar reer awdal lagu horjoogo waye horumarkaas oo kamidaysan kamidiyahay inayna eerabo reeyelan awdal waye inayna dekeda eelan awdal inayna la fiican yeelanin awdal waye waayo haddii xadaamid uu yeelato amba wada yeelato ee waxay ka baxaysaa baahi lagu adaadiyo ay ka baxaysaa marka talada meesha lagu guuniyana waxbay ku yeelan doonta waaye marka taasi waxay ka hormuud ka ah maamulka maanta Jabuuti ka jira ayaa hormuud ka ah taladaas waa gartay marka shay la yaabo maaha naguna cusub maaha laakiin umada reer awdal ayaa u baahan in la dareensiyo inay niftaas ku xeeran tahay oo loo diidan yahay horumar ka yimaada waayo airport haddaad yeelato waxbaad ka dejisan kartaa waxna waad ka dhoobsan kartaa waa gartay haddaad dekad leedahayna sidoo kale ayay noqonaysaa oo ka samaysan kartaa ka dhoobsan kartaa ka dejisan kartaa laamiguna waxyaabo badan buu fududeeyaa marka saddexdaas ma laguma ogolo inaad samaysato haba yaraateen een haddana halka ka dhaxgalo een mudane een professor Ahmed Umar ee lagu ma ogolo marka aad leedahay shacabkani iyo dadkan gobolka ku nool 2 milyan ah aqoonyahankoogii siyaasigoogii cid kasta dhalinyarada ay joogan cida ay ka sugayaan in wax loo ogolaado ama wax u diidan waa ayo horta umad walba waxay leedahay marka dhinaca leego hoggaan bay leedahay siyaasadeed amba dhaqana ku salaysnaado amba diina ku salaysnaado amba siyaasada kale ku salaysnaade waaye umada reer awdal niman baa sheegta inay hubyaan u yihiin amba salaadiin ha sheegtaan amba siyaasiin ha sheegtaan waaye laakiin ma aha niman siyaasiina oo arkaya waxa fog iyo waxa ku xeeran laakiin waxa horjooga dadkaas waaye umada indhahoogu yahay hungurigooga amba jeebkooga keliya ayaa horjooga marka waa sababta regaadisay horumarka iyo dhibta in la arko oo cidda u diidan la ogaado oo dhalinyartu ka hadasho oo umada reer awdal ka hadlaan waxa horjooga dadkaas aba yaraatee hunguriga wax ka arkaya amba jeebkooga wax ka arkaya waan gartay taas waa horta in la arkaan u baahan een waan gartay waan kugu soo noqon doonaa waxaan u baaqayaa Sultan Cabdi Gaheer oo jooga dalka Soomaaliya Sultan waad maqleysaa Soomaa si fiican een ku soo dhawow een baryahan gobolkii awdal waxa la leeyahay qalwo noqday waxba galay baa la leeyahay
bulshadii nabadda iyo nayaayirada ku jirtay ee aqoonta iyo ilbaxnimada yacni halkaas la dangiigay ayaa waxaa la leeyahay harkii hoygii waa loo diiday. Maxaa awdal galay? Bal wax nooga sheeg. ee dhuhur boodka ka tahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkiina la socota, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanu kaa gudoonay sidaad ka dhawaajisay, beryahanba waxaa ka jiray qulqulatooyin siyaasadeed oo maamulka jeegaanta uu dabada ka riixayo ninkaas gacan ku dhiiglaha ah ee aan u tulin bulshada gobollada waqooyi aan u tulin ayaa arintaas ka riixaya. Sidaad la socoto waxa weeyaan waqti dhexdii ahayd oo kolley hadda 5 sanaba ay kasoo wareegtay, waxa beesha samaroon ama beeraha degta gobollada Buurima iyo Seyla ajenduhoogu ahaa inay deked lacag iska ururinayeen ay hamida keenaan inay deked dhistaan. Waa gartay arrintii tiyo lagu guda jiro oo weli alaankaasi hawshii lagu jiro oo ay ka mid tahay weliba eraboodka waxaa soo dhex dhacday waddo isku xidhasa kolley Itoobiya iyo Jabuuti. Waa gartay iyo Jabuuti isku xidhasa waaye waddadaas intaanay soo bixin waxa weeye arrinta loo odorosay ee la rabay in dekedda lagu baajiyo waxay ahayd nimankay imaaraadka loo yeedhay sharciga la maqmaluuqay ee imaaraadka heshiiska lala galay waxaa ku jiray qodob odhanaya 30 sannadood gobollada waqooyi dekad laga bansi karo. Waxaa loola jeeday oo lagu laciifinayay arrintaas isku dayga ah. Hadda waxaa waqti dhexdi ahayd kolleygii soo baxay in waddadaa la dhisaayo. Arrimaha uu tegey waxa kow ka ahaa waddadaa sidii loo baajin lahaa. Yaa tegey? Waayo qofka kalles waayo. Yaa tegey? Waa kuma? Waxa weeye ninka Muuse la yidhaah. Waayahay ka socod Jabuuti tegey. Waxay ugu maqaalaa horta arrintii arrin Jabuuti ay gacanta ku haysa maaha, arrintii inuu kusoo hungoobay oo farta loogu fiiqay meel ayaa horta igu maqaalaa. Waayahay haddaba kolley waad la socotaa waqtiyadan dambe gobolkii jabhadaha ka aasaasmay. Jabhadahaasi anu waxaan oran karaa barkood waa gacan kurimis. Barkoodna waxa weeyaan dad diiday waxaa dulmiga iyo u adkaysa waaye oo mudahaday oo mudacabanayay inay keentay. Waa horta ayaan daraa wixii uu Muuse dowlad Soomaaliyeed oo jirta oo warshadaheeda le oo cadyaabto wuxuu ka mid ahaa dadkii duurka u galay qoriga u qaatay. Waye wixii horta u diiday Muuse maanta in la diido waxa weeyaan waa isagu arrintii inuu sumbaabiyo isku day horta wax suurta gelaya maaha. Waa gartay kolley waxaan haddaba ku baaqayaa arrintaas in sidaa looga digtoonaado arrintii kolley wejiga wuxuu kala soo kulmay arrintii oo waxa Jabuuti mabasho waxaas gacanta ku haysa mu ahayn, laakiin fabtii kale looga wareegayo uu ku qasayo inuu uga wareego ku tala jira in laga soo jeedinaadana arrintaasi waa soo jeedinaya. Waan kugu soo noqon doonaa Sultaan Cabdikaheer, waxaan haddana u yeedhayaa Professor Axmed Cumar. Professore, waad maqlaysaa mar kale soo maaha? Waa ku maqlay. Arrintan uu Sultaanka ka dhawaajiyey sida warar xoogaal aan helayno waxaa loo sheegay Muuse in arrintii ku salaysneed waddadan kasoo baxda looyacadda Buurima ilaa Jigjiga isku xiraysa in already uu socdo saafeegeedii ama uu socdo sahminteedii, dabadeedna loo sheegay labada dowladeed ee China iyo Turkey in laga sugayo inay midkood ku guuleystaan inay waddada dhisaan, dhaqaalahana uu bixinaya Bangiga Adduunka. Marka arrimahaas markaad eegto, waxaa la leeyahay huuhaada jirto iyo jariska xornimada iyo shacabka la xirxirayo markaad sugayso, ka aqoon yahanaan maxaa kuu soo baxaya? Santahay waa su-aal aada u qiimo badan. Waxaan isku dayaynaa sidayda inaan uga jawaabno, waxaan sida ay tahay inaan uga jawaabno. Waaye horta
laamigaas wuu jiraa, laamigaas Soomaaliland shaqo kuma leh, dowladda Soomaaliyeed baa shaqo ku lahayd. Fikirkeygii waxeegaba dowladaha geeska Africa ayaa ku midoobay, waayo inagu lowyacaddo ilaa buura maan leenahay, ummadda Soomaaliyeedna taasay leedahay, from buura matu degdega Ethiopia iskale, Jabuutina waxay leedahay lowyacaddo Jabuuti ay leedahay oo iyadoo u samaysan yahayba. Marka maadaama marka horeba aan soo sheegay in horumarka reer awdo la diidan yahay oo hayweeye loo diidan yahay oo erbor loo diidan yahay, waxaan soo samaynaynaa arrinkan wuxuu ka imanayaa iminka niman xildhibaanaha oo reer buurama buuramaha ayaa la xidhxidhay ama reer awdala. Sax. Arrinkaas wuxuu u eg yahay arrinkii ka dhacay 1990-kii Jabuuti. Markii uu Ismaaciil Cumar Geelle usoo socday madaxtinimada in laga dhex saaro saaxadda siyaasadeed iyo ta shaqaale iyo haykalka dowladeed ba laga dhex saaro gelay buursiga, waxaa la qarxiyey hotel Paris meel la yidhaahdo, dadna waa lagu laayay, ummad baa lagu laayay. Dembigaa waxaa fuuda loo saaray shaqaalihii dowladeed, mid sibil iyo mid militari iyo bism iyo bayac mushtarkii ummadda gada buursi baa gacanta loo saaray, ayaa dembigaa dusha laga saaray laguna laayay. Qaarkood ma dhalaano dhikilaha laga saaray, qaarkood way lugalaayiin, qaarkii kalena markii jeelka laga soo daayay dalkay ka yaaceen. Maanta Jabuuti gada buursigu wuu ka madhan yahay, wuu ka farxalaya. Markaa Muusena waxaa loo soo dhiibay si uu laamigaasina u hakado, gaday buursiguna isku dhiibo in nimanka ugu sarreeya haddii ummadi ay jabhad samaysato amba ka samaysato madaxdooda dee loo adkastaa oo loo sheegaa oo lagu dacwooda, hadday iyaga laga gardaran yahayna madaxdooda u dacwoodo wuxuu doonta. Marka Muusena waxaa lagula taliyay in laga bilaabo madaxda gaday buursiga oo horta iyaga la xidhxidho, hadduu sayilici ka hadlana waa la xiraya. Marka aan kaa dhexgalo brofesore, arrintaasi ka dhacday Jabuuti ee horaanta sagaashameeyadii aada sheegtay, ee dad badan oo reerka aada sheegtay ah lagu laayay, arrintaasi maynan arrin caalami ahayn oo dad gooniya lagu beegsaday. Dhacdadaasi xanuunka badan dadkii wax lagu yeelay aada tiri, qaar baa xaniyaha laga garaacay, qaar baa curyaamay, qaar baa ilaa iminka soo salala. Maxay arrintaasi maxaa looga hadli waayey? Maxaase loogu gardhigan waayey xukuumadda Jabuuti ee falkaas samaysay? Horta dee marba waqtiba waqti buu iska leeyahay. Waxaan u maleeyaa dee dadku inayna sidaa u fikirin, laakiin hadda arrinkaa waa laga shaqeeyaa. Waddanka Faransiiska magaalada Ren la yidhaahdo waxaa ka dhacaya mudaharaad arrinkaa lagu sharxayo amba adduunka lagu ogeysiinayo ayaa 28-ka bishan ka dhacaya hadii aan la yidhaahdo. Waan gartay. Marka iyada qudheeda kaas baan la soconaynaa. Marka adduunyadana waa loo gudbin karaa, waanan u gudbin doonaa. Horena way u ogeyd adduunyadu, ugu horeysa dowladda Faransiiska way ogyihiin. Marka talada maanta lagu xidhxidhay xildhibaanadaas waxay la xidhiidhaa talada waagaa ka dhacday Jabuuti. Markaba waxaad leedahay adoo raalli ah, Muuse iminka waxaa loo soo xambaariyey isagoona inuu gabootfal sameeyo gobolka Awdal si loo xagardaameeyo horumarka iyo walaalnimada geeska Africa iyo gobolkaba ka jira, maxaynkaas ah? Waa sidaa weeyaan, kulli waa xaqiiq ahaan waa sidaas weeyaan. Inay gada buursigu isdhiibaan oo hadda waad maqashaa ka dhadhawaaqooga markay dadku isku hiilin waayaan xildhibaanadaas waxay u xidhan yihiin waa dulleynta iyo hoosuridka iyo aamusiinta iyo caburinta gada buursiga ayay madax ka tahay arrinkaas. Haddii kaa uu gada buursi ka hadli waayena waa lagu soconaya, haddii kalena waxa laysku dayayaa cidii kale ka hadashana in laga dabageeyo. Marka arrinkaasi Jabuuti laga soo qaaday oo waa loo soo dhiibay Muuse, waxa dayinahana la socaa lagu yidhi waa qodobadii loogu yeeray bay ka mid tahay. Jabuuti loogu yeeray saddex qodob bay ka koobnayd. Marka waxaad aragtaa siyaasiinta reer Jabuuti hadday culimo tahay iyo haddii ay mid kale tahayba waxay ka meereysanayaan, oo imika nin sheekho oo tawajuga wuxuu ku macneeyey jabhado loo samaysanayo Jabuuti iyo Ethiopiana laga samaynayo, Eritreana laga samaynayo, Soomaaliyana kasoo socda,
in muuse loo weeray kuwa inuu ka hortago, laakiin ma aha sidaa uu sheekh uu sheegay. Waxa weeye in wax kasta oo la sheegayo runta laga sheegaa wanaagsan. Waxa weeyaan gala muuse sidii loo caburin lahaa, ee awda looga caburin lahaa, ee saaxadda siyaasadeed baayo maanta jabuuti haddiina la gowracayo, gala muuse la gowracayo, cid noogu jirta dowladda oo ka war haysa haba yaraatee ma jirto. Amaha dowladda ee warka ayaa sida booliska, militariga, siyaasa, maxaa la yidhaha qolada service intelligence-ka la yidhaahdo, waxa oo dhan cid gada muuse ugu jirta dhul dowladda waxa laga ogaadaa dadkaas baa ogaada wa dadkaas nooguma jirto. Nin kaliya ayaa director noogu jiro shaqaalaha dowladda ka director. Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa mar kale. Waxaan u yeerayaa Sultan Cabdigaheer. Sultan Cabdigaheer, maadaama aad dal iyo dad yaqaan tahay, xogna xog badanna aad hayso, gobolkii maadaama aad tiri arrimaha ka jiro, bal arrimahaasi adoo si saani ah noogu dadka ugu soo bandhigaya, xaggee ku foogan yihiin, maxayse diidan yihiin dadkaasi? kasoo noqonaya siyaasiyiinta beesha dhexe ama jeeganta waxay noqotay oo waxba kama maqna reerkan sami. Mid kale jirta in badan baa la hadlayay tiyo taasi taa tahay, haddana waxaa yimid dhulbo oo kursiga tiyo lagu awood jeeganayo mashruucii wajaale waxa weeyaan reerba isu xeeray wada degaraashihii wada lacashihii degmada wajaale heerkii samaroon laydhaa waxa weeyaan wadda laga mariyey tabashooyin soo reegay oo soo jiitamayey oo laga garaabi waayey waxay markaa ka fursan weyday in qoriga la qaato oo layska dhiciyo taasay horta inta badan salka ku haysaa. Waan nad kolleyde la socotay maalmahanba dhowr jabhadood ayaa kolley meeshii ka asaasmay. Waxaan ay dadkaasi ka dagaalameen waxaweyaan wixii iyagu ay kasoo dagaalameen ayagu dibadbax ka sameeyeen weyaan. Waa hagaag, gabagabadii maxaad bulshada ku daawanaysaa aada u sheegaysaa ka Sultan Cabdigeer ahaan, wax tala ama teela ah oo aada bulshada ku dhageysanaysaa ee gobolka awdal ku dhaqan maxaad u sheegaysaa? Waxaan u sheegayaa oo aan ugu baaqayaa in anay indaba u doo fadhiisan masayirkooda kullihii waxaad moodaa had iyo jeer aan ka maqlaa waxaana siiya wax la baryo tano soo dhawow qaadan wax lagu tiyo horta wax baryo tantay, laakiin ma aaminsanayd inaad adigu iskaa isku maamuli karto inaad gobolkaaga goosan karto. Waxaan ugu baaqayaa arrintaasi in la adkeeyo, arrintaa jabhadana la taageero, goonina loo gooso meelle. Aad baad u mahadsan tahay mudane. Waxaan u imanayaa Professor Cabdi Axmed Cumar. Professor, adigoo soo xoorinayo bulshada ku daawanaysa, taariikhda aad ka hadlaysay iminka dhagaysatay gobolka awdal iyo jabuutiba ku nool, hagardaamada intaa la eg kusoo dhacday iyo tacadiga intaa la eg, maxaad ugu baaqaysaa? Horta waxaan ugu baaqi lahaa ummadda reer awdal amba gadabuursiba dhammaantii waxaa laydinku dilayo, dee mar walba laydin tilmaami maayo, waa kitaab idinku hor yaalla ood maalin walba akhridaan haddaad jabuuti joogtaan iyo haddaad awdal joogtaanba. Marka reer awdal waxaan leeyahay dhulkiina iyo idinkuna isku tashada, dhulkiinana u tashada, idinkuna isku tashada, cidna uga haybaysanina waxa idinku dhacayana indho u yeesha, dhegana u yeesha. Haddaad dhegahiina furataan, indhihiinana furataan, cidna idin boobi mayso, idinkuna dhici mayso. Markaa iska ilaaliya in la idin docodaceeyo oo la idinkala qaybsho. Midda kale, dee ha noqonina magacdaad sheegataan saddex dhadhaar iyo waxbaad ku abtirsataan, laakiin shay saxa ma. Marka dhadhaarka waxa la yidhahdaa wax dheryaha lagu karsado. Marka idinku ha noqonina dee dabkii dhadhaarada la saarayey ee dabkana lagu hoosjirayey. Idinku bili aadan baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, alla idinku abuuray meesha, meelna ka wada yimiday, isku dhiiga, isku daa, isku damaqa, isku magaca sina u wada dhimanaya. Uu kiina maanta la xiraayay
waa minus one buu xisaaban yahay kuwa kale. Midkiin midkii idinka dhintahay waa ku idinka maqan wey, kii laydinka xidhaana waa ku laydinka xidhi weyaan dhammaantiin. Marka inaad isku damqataan oo danadiinna danihiinna ilaashataan oo dadnimadiinna dhowrataan, waayo sharaftiinna hablihiinna sharaftooda inaad ilaalisaan ood quruxdeeda quruxdooda ilaalisaan oo hablihiinna idinku faanaan oo dhulkiinna ku faanaan oo idinkuna isku faantaan ood isku dhiirataan ood sharaf isku yeeshaan, taasaan idinku talin lahaa idinkula talin lahaa kuna lahay inaad fulishaan ood yeeshaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Axmed Cumar oo jooga dalka Canada iyo mudane Sultaan Cabdigaheer labaduba ka tirsan haldoorka bulshada reer Awdal ama guud ahaan ummadda Gadabuusi. Aad baan idin salaamayaa, waanan kaga mahadcelinayaa sida qiimaha leh aad uga soo qayb qaadateen barnaamijkan. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii aad kala socoteen Iro TV aynu kaga hadlaynay xaaladda ka cawratay ama ka aluusan gobolka Awdal. Waxaana idin soo tabinaya anigoo Faisal Cabdullaahi Xaaji Cabdi Abroone. Waxaan idin sheegaynaa in aad subscribe stradan si aad u heshaan macluumaad badan oo aad u jeel qabtaan ogaanteeda. Barnaamijka mid lamada inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa fiya maalinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.